arintaas waxa way social media ay xafadina aad u buuniyay laakiin waxa ay arin oo friendly fire waxa lagu yiraahdo afka qalaad marka intaas u dhaafi baayo aadana dib badan ba jiro adigana waxaan rabaa inaad meeshaas uga hartaan diilaado way bismi illahi raxmaan raxiim alxamdulillahi rabbil caalamiin wasallahu wasallam ala sayidina maxamed waa inii maad celinaya dhammaan dhallinyarada oo miidiyaha runtii waxaan rabaa maanta kulanka golaha shacabka ayaa dhowaan noo soo dhammaaday waxaana looga hadlayay laba hindi sharciyeed ayaa meeshan ku ansixinay midka hay-adda NISA iyo midka adeega korontada runtii dee midka NISA war badan ma laha dhowr akhrin oo labadoodaba runtii waqti badan ay qaateen oo la daraaseeyey oo wax badan laga sameeyey ugu dambeynna waa la ansixiyey sharciga NISA saan la wada socono waa ka wada dhegeysanta waa markii ugu horreeyey waana taariikh aniga anoo cusub oo ku soo biiray oo maalintii saddexaad uun da'deyda xagga ka mid noqoshada baarlamaanka inaan ka mid noqdo xildhibaanada sharafta u helay inay wax ka ansixiyaan aadaan ugu faraxsanahay iyadoo dhowr iyo konton sano uusan sharcigaasu jirin waa sharci runtii xayndaab u samaynaya hay-adda NISA iyo shaqaalaheeda iyo madaxdeedaba ay ku shaqeeyaan waan rajaynayaa in gaboodfalladii tirada badnaa ee lagu samayn jiray NISA in maaragtay ay halkaa ku hari doonaan oo aysan gaboodfallo badan ummadda soomaaliyeed aysan la kulmi doonin waan rajaynayaa aqalka sare u gudbayaa inay sii ansixiyaan kadib markay waajibaadkooda ku gutaan madaxweynuhuna uu ku soo saaro faafinta rasmiga diilaa waxaan rabaa dhowr qodob inaan kaga hadlo hindisi sharciyeedka kale adeega korontada runtii sharcigan adeega korontada ee la ansixiyey annaga waa naga gudbay marka waxaan rabaa dhowr qodob oo muhiima aan isleeyahay aqalka sare marka loo gudbiyo inaan dareenkooda ku soo lixiyo runtii fursad uma helin inaan doodaas ka qayb galo oo hindisi sharciyeedkaas doodiisii koowaad iyo labaad midna ma jooginin marka maadaama aana joogin akhriska maanta oo ansixintaana ma arkinin oo dood ma furnayn horta waa marka koowaade qodobka labaatanaad boqol iyo labaatan maalmood ayaa lagu dhisayaa ayaa ku qoran sharciga hay-adda korontada hay-addaas qoondada miisaaniyadda 2023 maba ku jirtaba macne waxay ahayd hay-ad haddii la dhisaayo qoondada in lagu soo daro markaas kadib qoondada miisaaniyadeed markay hesho hay-addaas la dhiso waa qodobka kale sidoo kale qodobka 23aad hay-addan waxay maamulaysaa dhammaan adeegyada la xiriira korontada waxaa ka mid a bixinta tariifada ayay jaangoynaysaa xallinta khilaafaadkaay samaynaysaa iyadoo mas-uuliyadahaas iyo mas-uuliyado far badan korjoogtoonay ku samaynaysaa shaqada ayaa haddana waxaa dhacaysa boodhkii xubnihii la dhiso sagaalka xubnood ahaa in dowladda afar ay ka imaanayso shanna ay ka imaanayso dowladda wax ka baxsan waxaana lagu ansixinayaa dhammaan shuruucyadeedii howlaheeda 50+1 oo macnaheedu waxa waaye boqolkiiba konton hal lagu daray majoritiga waxaa haysta dadka aan dowladda ahayn sidaas daraaddeed ayaga ayaa maamulanaya macnihi sida ay rabaan u jeedinaya arrintaas waa cillad kale oo maaragtay ou leeyahay sharciga waa rajaynayaa aqalka sare inay adres garayn doonaan sidoo kaleeto qodobka 26aad muddada xilhaynta oo maareeyaha iyo maare ku-xigeenka waa la cayima in la cayima maaha sababtay tahay sharcigaanu waa technical dadkan markay tababartaan oo tababar helaan oo u qaan gaaraan inay hay-adda maamulaan haddii afar sano kadib la xaaqo oo kuwo kale la keeno oo ayagii cusub uma ahan dalka dan uguma jirto marka in maareeyaha maareeya ku-xigeenka la furo aaday runtii u saxan tahay waxaa nasiib darro ahayd sharciga markuu golaha wasiirada kasoo gudbayay in la yidhi maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka boordhka iska dhex dooranayo boordhkana majority waxaa iskale wax aan dowladda ahayn qodobka 61aad ee dastuurkan waxaa ku qoran inaan xilka golaha shacabka xubin walba u gudinayso si danta qaranka ay ku jirto danta qaranka waxay ku jirtaa inay dowladdu sharciga iyada ay maamusho sidoo kale qodobka 34aad waxaa ku qoran inay hay-addu dakhliyo meelo kala duwan kasoo gelayaan oo ka baxsan qoondada miisaaniyadda loogu talagalay qoondada miisaaniyadda loogu talagalay meel aan ahayn hay-adaha dowladda kama soo geli karto b f m lowgeenna ayaa qoraaya toos waxay uga qaadanaysaa single treasure account meel kale kama soo geli karto dakhli kalena ma aruursan karto waxaa ku qoran dakhliga ganaaxyada ay qaadanaysaa
waxaa ku qoran khidmadda ruqsadda qaadanaysa gunnooyinka khilaaf bixinta helaysa waxaas oo dhan waa in akoonka single treasury akoon wasaaradda maaliyadda ku dhaca ay u qoondadooda bis ka qaataan waaye qodobka ugu dambeeya sharcigan oo haddii uu dhaqan galo wuxuu baabi'inayaa shuruucdii kale ku qoran macnaheedu waxa waaye BFM lowgeena iyo procurement actigeen BFM lowgeena oo 2029 iyo 2020 wax ka beddelka lagu sameeyey iyo procurement actiga dhammaan wuu baabi'inayaa ay ka dhigantaa macnaha sidaas daraaddeed in aada looga digtoonaado ayaan rajaynayaa qodobka iigu dambeeya waxaa weeyaan si guudba hay-adahan madax bannaan marka la sameynayo culays ha ka yimaada tusaale 2021 miisaaniyadda hay-adaha 18 hay-adoodoo madax bannaan oo dowladdu lahayd 29 milyan oo lacag ah ayaa loo qoondeeyey 2020-gii miisaaniyaddii loo qoondeeyey 34% baa ku darsama macnihi hay-adaha madaxa bannaan oo 18 11% miisaaniyad dowladda ka yihin welina 16 hay-adooda cusub ayaa lasoo introduce garaynayaa oo la sameynayaa iyadoo la awooday hay-adaha qaar in la isku daro iyadoo laga fiirinayo qiimaha lacagta ku baxaya shaqaalaha iyo dalkeenna oo dal dhaqaalihiisu yar yahay ah sidaas daraaddeed waxay kala ka imaanayaan khilaafyo wasaaraddii iyo hay-addii waa isqabsanayaan waxaa jira hay-ado dhowr ah hay-adda tay dhowrka kala ka mid a hay-adda isgaarsiinta qaranka maareeyayaal badan ku baxeen kadib markay isqabsadeen hay-adihii iyo maaragtay wasiirkii sidaas daraaddeed culays ayay miisaaniyadda ku keenayaan hal tusaalaha ugu dambeeya waxaa weeyaan waxaan akhrinayay dalka ruwanda hay-adda biyaha iyo hay-adda korontada iyo midda isgaarsiinta qaranka iyo midda transportation hal hay-ada isku yihin hal maareeyay leeyihin hal boorday leeyihin annagana afar hay-adoodaan rabnaa inaan ka dhigan macna ma qaadi karnaa miisaaniyaddeeda hadda middaan ugu dambeeda wasaaradda biyaha sharciga hay-addan ay dhisayso waxaa ku horreeyey oo la dhisay hay-adda khayraadka biyaha oo 2016 la abruuf gareeyay ilaa hadda lama dhisin haddana sharcigaana la ansixiyey marka tanna miisaaniyad uguma jirto sidaas daraaddeed in qaab istraatiijikali ah loo fakaro hay-adihii israacaya la israaciyo hal nidaam loo sameeyo wasaaraddu waa biyaha iyo korontada sidaas daraaddeed maadaama hal wasaarad tahay labadooda inta laisku daro hal hay-ad in laga dhigo kaleeto imaaraadkan arkaayay hal hay-adaa maamusha biyaha iyo korontada marka qaab istraatiijikali ahna xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa iyo ra-iisul wasaaraha inay u fakaraan sidaas hay-adaha isku haleeshiyaan waa mahadsantihi maalinkaagii kugu horreysay sharciga hay-adda mas-uuliyiinta aragti ayaa ka dhigatay xildhibaanka kusoo golaha shacabka iyo aragtidaadii ka falceliyey in mar la arag ay ahayd in xildhibaan uu markaasi la ansixiyey ka hadlo adigana falcelin ayaa ka dhiibtay in mas-uul soomaaliyeed markii ugu horreysay uu dhiibo qof soomaaliyeed arrintaas maxay muujinaysaa dad badana isweydiinaysa arrintaas waxaa waaye social media saxaafadiinna aada u buunbuuniyey laakiin waxay ahayd arrin oo friendly fire waxa lagu yidhahda afka qalaad marka intaasu dhaafi maayo haddana dhib badan ma jiro adigana waxaan rabaa inaad meeshaas uga hartaan haddii ilaahdo ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada mahadsanid waaw asbuulkiisu fiican saaxiiba waad ka heshay samaha maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa